warar ay qortay warbaahinta caalamku ayaa sheegay in aqalka cad ee dalka Mareykanka uu qorsheynayo kala dirista guddida la tacaalida xanuunka COVID-19 ee dalkaasi Mareykanka xilli uu Mareykanku yahay dalka ugu daran ee uu sida weyn u saameeyay fayraska coronavirus. Madaxweyne Donald Trump iyo maamulkiisa ayaa wajahaya eedeymo culus oo la xiriira kahortaga iyo u diyaar garowga xanuunka COVID-19 iyadoo 24 saacadood ee ugu dambeeyay dalkaasi ay ugu geeriyoodeen corona in ka badan 2,300 oo qof. Madaxweyne Trump ayaa mar uu booqanayay warshad lagu sameeyo waxa afka iyo sanka lagu daboosho ee la yiraahdo face maskiska, taas oo ku taala gobolka Arizona, ayuu Mr. Trump sheegay inuu dib u soo celin doono dalka Mareykanka xilli dhaqaalihii dalkaasi aad hoos ugu dhacay. Mareykanka ayaa aad looga warwarsan yahay faafitaanka xanuunkan, iyadoo saraakiisha dhanka caafimaadkuna ay walaac weyn ka muujiyeen in dib loo furo goobihii ganacsiyada yaryar, taasi oo sii kordhin karta faafista xanuunka dalkaasi oo uu corona ku dhacay in ka badan 1.2 milyan oo qof, halka ay u geeriyoodeen tiro ka badan 70,000 oo ruux. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in guddida la tacaalida corona ay qabatay shaqo wanaagsan, balse ay tahay in imika la helo qorshe kale. Gobollo badan oo ku yaala dalkaasi Mareykanka ayaa dib loo furay goobihii ganacsiyada yaryar, iyadoo aqalka cad ee Mareykankuna uu iska dhaga marinaya khataraha caafimaad ee ka soo baxaya saraakiisha dhanka caafimaadka iyo hay'adaha shaqada ku leh. أحمد محمود يوسف تلفزيون كساب.